وفت وين يا نوع ماضي أو كسر عضو نمان مركي لسوق قابي الله ده كنتك نمان كاس وجودي هي الدولة إلى هاي أو وزارة حولها هوس إماته شرعي وحنو إماري جودي أو إدل وحنو إماري تامن كي سي أو نكي ماريها جودها يلا با دايركتورز أو لبدا با دات كان نجاي حليمة أحمد إبراهيم شامنك أو دكتور موتاي CEO أو SS أونيانغو غارز بين إمارين وحي لكل من كاونتيغا يودات استيكولدرز وحان كفر حسانا كاونتيغا أنك نمانك وصود وي وحينا دهن حفيز بان كفرين غارز sub office na waxaan ka furayna ijaara nimankaas wa markii igu horeeyay aniga oo hay'ad dawladda ay leedahay oo maareeyaha iyo chairman-ki iyo directors-ki oo wada socda gaaris ay imaadeen marka aniga waxaan u qaatay wax cusub oo wanaagsan inay noo wadaan marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego annaga xoolo dhaqadka dhulkii lagu dhaqaayayna waa la waayey dadkii dhaqaayayna waa la waayey dhulkii cudur baa ka kacay hadda xoolaha annaga dhibaatada u weynaan haysa waxa weeye dadka ijaara iyo faafi qaarkiis waa gandi lagdheera inta ka bilaabato ilaa mandheeraana waa baal iyo takar iyo dura iyo tagooga dhaba iyo daqsi intaas yaa waxaan rabnaa nimankan iyagoo kaashanayn dowladdaanada hoose in laga shaqeeyo oo geeli iyo arigi iyo lo'diba durmana loo helo daawana loo helo asal keeda biyaha hadday kaa dheeriyiin ma oon bahays laakiin hadday kugu dhow yihiin oo islaanta intay naxaas madaxa saaranto ay soo darsani warta biyo waad ka dhergi ani hadda waxaan u arkaa hay-addan dhibaatooyinkaanagi inay xalin karaan oy noo soo dhowaadeen waxaan intaa ku dari dadkaanaga soomaalide afkan aniga aan ku hadlay aakharana ma jiro adduunna ma joogo ninkii socdo oo hay-ado waxbaan kuu tarile waxaa ladhihi lacag ma ii wadaa war ma dantaadaa lacag lagu siini ninka u socdo inuu gandiga wax kaala qabto haddaad tiraa maxaad wadaa ma wax dhaqaneba marka waxaana weye wax gate iyo gate dhexdooda wax ma gataa ku jira dadka magaalooyinka jooga afmashaarinta ah hay-adaha markay imaadaan lacag keena dhihi dadkiina xoolo dhaqadka iskala hadla oo idinkii iyo nimanka shaqada ciidamo dhexdiinna yaan la gelin guddigii kale nairobi uu ku noqoni technical officers bay dhaafaya niman oo farsama yaqaane dad dowladda ka shaqeeyaa dad dowladda countiga ka shaqeeyaa la shaqeyni in lala shaqeeyo dhibaato la daayo bal nimankan sidii daqsigan baalkan gandiga iyo takarta iyo baalka sidii wax looga qaban karo looga qabto annagana dowladda hay-adahana aan ku qaylino in la duro xoolaha xoolaha durmay u baahan yihin countiga yaa mas-uulka ee durmada maxaada iyagaa u xil saaran waxyaalaha qaar waxyaalaha qaarna support bay ka helayn way raadsan karaan support marka waxaan hadalka uga bixi nimankaas ha la soo dhoweeyo wayna mahadsan yihiin.